هكا وذا بوحدان فيسبوك ما شاء الله تبارك الله حلقة بوحا يمكن ميل بالا صغر ميل بالا بابا نوفر ميك على الرضا تيك تاك سمع يدى مقال تيك تاك تيك تاك وعصب وحصب تيك تاك هو فيو سكندز انت هابل انا يرو مدوغ او سو عبد سو هلقا سو تاك وديابس وديابس والله انت انا يرو صومالي هلقا رفانيا ودوني انو دانسو وديابس تيك تاك وادون كلا فيسبوك ايو سناب شات كيو تويتر سكي ايو وحا وا لغا دافا امك وا لغا بخي تيك تاك با جرا امك ومد بو حنو هيسنا ماركا تيك تاك باقدر بينو فراني او خيالا باقدر سينو ادون كلا ايينو همينا ادون كلا ايينو كجرا واقعيننا وينو كهوردنا واقع وحوي ومواقع الصوماليات وندين شيغيا انت وانا سنبا ندين شيغيا واقع وحو واقع جرا وحوي هرتا ميل ولو انت الشيخ مصطفى نو وريسا الشيخ علي نو وريسا افريكا نو مر ساوث افريكا كينيا ان محايدة ان محايدة يوغاندا ميل بدو من افريكا مر مساجد ولبا وحكسي جيدا انا يرى الصوماليات مساجد ولبا waxa ka sii jeeda inaan yaro Soomaali quraanka akhriyaya oo dadkii tukinaya markuu soo jeesto aan ku raado wallahi ilaahay ku barakeeyo rafa'ta ru'usana meel ma sanad gaar meel wanaagsan ayaad gaar ayaa wuxuu igu jawaaba kan u tagaa ala waa saciid raage oo baa sanaka sawir horta facebook aan gashanay guurdoon baan ahay waay how come qabo waan u yeelaa wuxuu ku xigsiya dad waan ninka mihraabka ku sii jiray Canada ay ka baan u gaara tan ka soo qaxay soo ka soo hordayo Canada ay ka baan u gala ayaa ugu xigta laakin haqiiqatan hadii aad eegtid musabaqat alaalamiyya musabaqat alquraan ta qadar qabato ta qabato in imaraadku qabto meel walba ina yaro Soomaaliyeed ayaa soo fadhiya نين بانو شاكي سنني انو ودا دل صاحبنو رضا كيشكي وهلا تنزانيا وحسوي ما دا حفلة ختم القرآن كما مسابقة القرآن لحلم كن اوقف ايا قرن في الصوت هكا وحول السند والباصب صومالي ماها وحول السند وحما قاتا انا يرى الصوماليين اهمص ونعمه مركن الله الشيرا يوضط كان كلاقا في انجريسا انكوة دا خضلان ميالها كون محاضرينو مد والبو حقيرة وحردة شعب الصومال شعب القرآن اللهم اجعلنا من أهل القرآن شعب الصومال وده ضدك الصوماليات وضدك أهل القرآن كان يوروبورن وصومالي باتوكيسا مرايكن كندا مير والبو صومالي إلى أهل القرآن واقعين وكا لكن همي قينو ماها إن إنو الدين تنين حنبار صنهاي إن إنو إنكو ومضى وحكو ترى القرى وحوية لكن هم يجينو وانا عين كان يربو قرى طهرت أينو كنسل قرينو أينو كنسل قرينو واقع وحوية وحد كنو شهي أفريكا أفريكا هو مش أغو غني سن أدوك مارك الله يقو وحالي نكاشا كينا يا أنو هذا كسو قنانا دي بس حرسا تيو قدن بيسي وحنكاشا كينا يا إنا الصومالة دو إنجريسة كيمين و 2013 إن كاس إنجليز كيم إنجليز كي وحوتا عربو وتا شرع إنجليز كو هايستا شيل ما هايستنا كيني أنا سكو هنمي ورم حد صوت دانت وحيل عرورتي أيام بقي عرورتي أيام بقي عرورتي محاضر بقضي وحول عرورتي ولا جفر دامية ولا جدوف صدي ولا جك حيستي دين مو مهيو هذا وحول كتوجا إنجليز كإنجليز كنا مين ولا مساج دوك يلا كنا ده نقول نو إمام هو مرور دي الله عليها كنا ده النظامك المها ما ضل حق نو مليهد وأنا وش أجا الصومالي ده حنا ده كنا ده رجع حقوقه مرت ماله مرة لك افتمي الرجع ساوث أفريقيا وحن كولي حقوق ده وأفر كنا ده حقوق ده وأفر حق وجوه الرجع قبض عليه قبل دمر باله أسوق حين دمر وجوه جيم كمان يعني ونوجها هيك
islaanta maasha allah jilbaabkii cabaayada sida markay kasoo degto toronto ayay horta cabaayada mudo xidhanaysa magasa dhowr boorraysa yar dhacaysa way soo qurqurxinaysa hadhowna gaadhi yar bay soo qaadanaysa xaqeedii bay doonanaysa xaqi gaarada uu siiyana kii ilaahay maaha xaqa waxaa lagu horreeya waa dumarka kow xaqa labaad caruurtaa leh caruurta way xanaaneeyaan laakiin way fasaadiyaana nidaamku fasaadiya xaqa saddexaadna yaa leh ayda iyo doofaarada iyo bisadaha leh xaqa afaradna raggaa leh xaqa afaraad raggaa leh hadduu weliba hadli karo weynanku ujeedaa marka waxaa ka timaaday inanka hunkol warheedhe wuxuu waana soo baxsaday sanadkii labaad baan ku noqday africa shaqo wanaagsan baa buu hayaa sanadkii saddexaad baan ku noqday business buu furtay sanadkii afaraad baan ku noqday waaba millioneer inankii markaasu wuxuu su-aal buu wuxuu yihi sayid af soomaaliga ku adagayo wuxuu horeedhe soomaalidu maxay uga soo qaxaysaa africa maxay uga soo qaxaysaa waddankoodii ilaahay nicmiday u nicmiday waddankoodii ilaahay khayraat dunya waalaakhira uu siiyey waay waxaan u baahanay marka inaynu nadariyada bedelo qof wal oo waddanka wax ku bartay ama yurub wax ku bartay hamigiisu waa inuu noqda hadafkiisu waa inuu noqda inuu noqdo waddankii wax taro haddaynu doonayna wax bedelo waa inu la nimaadnaa han weyn waxaan carabta ado waaaishismo culuw alhima han weyn waa inu la nimaadnaa maaha inaad tidhaahdeed turkigaan tegay shahaadada baan soo qaatay waan sii tallaabaya ha maaha taasi waa nacasnimo taasi waa nacasnimo wuxuu ilaahay kaa abuuray qaaradaha adduunka ta ugu qanisan afrika ayay ka qanisan caddaanka oo dhani afrikay qabsadeen maxay kasoo doonen afrika hadday afrika gaajo tahay ilaa iyo imika mar waran afrika tegay sanadka sanadkii soo dhaafay saddex goor baan afrika tegay dayaarad waran fula waxaa ka buuxda rag cad iyo chinese war waxay ku socotaan afrikaanu ku soconaa idinkuna waa inankanu ka soo qaxayna afrika waxaa loo baahanya culuw alhima waa maxay waa inaad tahdid ummadayda iyo dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda ayaan wax u qabanaya inaad tidhaahdid dadkii halkaa joogay ayaan wax u qabanaya halkaasaana wax ugu qabanaya halkay joogaan ayaan wax ugu qabanaya waxaynu ka baranay nebiga sala allahu calayhi wasalam inaanu qofku meelahan yaryar ee dhowdhow inaanu kusoo qajaamina inuu meel sare hiigsado waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wuxuu war haddii ay ilaahay jannada weydiisataan ha weydiisanina janno caadiya waxaa wata alfirdows alaclaa ha odhanin ilaahu janno igee ha odhanin nebigii baa kuleh ha odhanin ilaahay oo ahl janna iga dhig laakiin waxa ilaahay oo ahl alfirdows alaclaa iga dhig waayo buu yihi sala allahu calayhi wasalam halkay ka soo durduran webiyada jannadu waa firdowso buu yihi saqafkeedu waa carshi raxmaan buu yidhi waa meesha waana awsad aljanaan weeye waaba centerka jannooyinka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray hamcizi waxaa la yhahda culuw alhima wuu ina baray aadaanka muxuu kugu yidhi sala allahu alayh saxiix albukhaari muxuu kugu yidhi aadaanka war markaad maqashaan muadinka hadalka ka daba celiya buu yidhi markuu eedanka dhammayna waxda allahuma rabbi hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati muxamedan alwasiilata walfadiila wabcathu wuxuu yihi meeshanaan ku doodayaa buu yidhi waa meel addoon qura loogu talagalay alwasiilata walfadiila iyo maqaam almaxamuudka nebi maxamed u weydiisana wuxuu yihi addoon qura ilaahay ugu talagalay laba addoon laguma talagelin ibraahim iyo nebi maxamed laguma talagelin labada mid unbaa qaadanaya ciise iyo muuse laguma talagelin mid unbaa qaadanaya wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam war waran mar wala eedanka maqashaan ku celceliya intaa waxaan ilaah ka rajaynaa anigu noqdo addoonka wasiilada walfadiila helaya muxuu ku tusaya isaga ulilcazm ah oo nebi ibraahim iyo nebi nuux iyo nebi muuse iyo nebi ciise iyo isagoo meel wada taagan ilahay intaa uu doortay ayuu leeyahay shantaa la doortay ayaan haddana dooniya number one usii noqdo ayaga
وحوية علو الهم وإن ديك ستا ميل سري ما حميلا يريدو باسابور يوروبيا دون يايو باسابور وان وان روفا يو وان طلابا يايو ينو وحن كو خماريا كليا يو ليبيا حدود كغرد وحاس وان عسنمو واس نعسنمو واف وان نعسنمو علو الهمة معها علو الهمة وحوي وين ميل سري هيك ستا أتراجد أمضي إذا ساسن حقوق بنا يهلكام